كلتي وناكسن خيارتنا داوني ساي إذي الكيمبا ميل كستو آد جوكتان داوضي الكسور دوادا مركلا إيو برنامج كينا نظار شو ما انتوا إسنين تاريخ دونا وكوبيا لباتن بشا نوفمبر سنة كالابادكون إيا لبي لباتن برنامج كان وكي لباد إسلامانتا إنو إذين دياريني إيادو برنامج كان كيكو هرية وآدو حيسبادن إسنا وكوچرو قايبهن فيسبوكا إيو يوتيوب كالابادبا dawday qaybtan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddankaasi Ukraine halis xoog leh oo soo socota ayay ka digaysaa wakaaladda u qaabilsan atomiga adduunka waxay leedahay waxay ku ciyaarayaan Ruushka iyo Ukraine labadaba dab ayay ku ciyaarayaan hadaba maxay tahay arintaas xarunta ugu weyn qaarada Yurub ee nuclearka sida nabadgelyada korontada looga dhaliyo ayaa waxay ku taalaa magaalada la yiraahdo Zaporizhia ee dalkaasi Ukraine halkaas oo labada dhinacba ay midba midka kale ku eedeynayaan inay iyagu duqeyeen waxaana la leeyahay duqeyntaas hadii ay nuclearka taabato Yurub qayb ka mid ah iyo qayb ka mid ah waddankaasi Ruushka waa lagu kala tagayaa waxay noqonayaan hawada meel sumaysan hadaba qodobadaas ayaan barnaamijka idin kugu hayaa iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada waddankaasi Ukraine barnaamijkeena soo gudbintayda waxaa gacan naga geysay shirkadda xawaaladda leenaa safaar rimid xarunteedu waa UK adeegyadu waa online saddexda lacagooda ugu horeysa waa lacag la'aan fadlan booqo bogooda www.safaririmid.com ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa kamid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waatay dawadayaal waxaan ugu galeynaa barnaamijkeena qaybtan aynu kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddankaasi Ukraine oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa waddankaasi Ukraine. Hadaba saraakiisha ciidamada labada dhinac Ukraine iyo Ruushka midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa inuu isagu yahay midka madaficda ku duqeyay xarunta nuclearka ee magaalada Zaporizhia hay'adda adduunyada u qaabilsan khataraha hubka nuclearka iyo atomikada ayaa waxay dhowr jeer ka digtay in labada dhinacba ay ka fogaadaan xaruntaas hadii dhibaato loo geystana khatartu aanay ku koobnaan doonin Ruushka iyo Ukraine kaliya balse ay ku fidi doonto qaybo badan oo ka mid ah qaarada Yurub. Hadaba aan idin tusiyo sawirro qariidad ah oo laga sameeyay goobta hubka nuclearka Zaporizhia la leeyahay warshadda weyn. Hadaba sida arkaysaan Zaporizhia waa xaruntan waxaa la sameeyay 1984. xilligaas waxaa maamulayay Ukraine midowgii Soviyeti. Hadaba marka waxa ay ka kooban tahay ilaa 6 qaybood waxaana la sameeyay 1984 waa warshadda ugu weyn nuclear koronto looga dhaliyo ee ku taala qaarada Yurub. Midda kale waa warshadda 9aad ama goobta 9aad ee nuclearka looga isticmaalo korontada ee adduunyada oo dhan. waxaa ka horreysa 8 kaliya. Hadaba hay'adda atomiga adduunka waxay uga digaysaa dhinacyada inaysan marnaba ku ciyaarin dab sida ay sheegtay oo ah xaruntaas warshadda haddii la dhibaateeyo in dhibaatadaasu ay saameyn doonto dadka Ukraine iyo Ruushka iyo meelo kale oo ka baxsan oo qaarada Yurub ah. hawada oo dhan waxay noqon doontaa mid sumaysan. Hadaba maxaa dhacaya xaruntan halista ah ee ku taala Zaporizhia haddii madaficda lasoo ridayo ay ku dhacaan? Saacadihii ugu dambeeyay 8:40 saac 10 madfac ayaa la sheegayaa iyo ilaa 12 madfac siyaabo kala duwan ayay u sheegayaan warbaahintu ayaa lagu duqeeyay xaruntaasi Zaporizhia. Ruushka wuxuu leeyahay annaga maahan, Ukraine waxay leedahay annaga maah. Waaye
marka hadii suntaas ay dhibaato gaarto maxaa dhacaya nuclearka sunta waxa leh waxa dhibaato ka dhacaysa dadka eriyadaas ku dhow oo dhan oo aagagaas degan oo dhan horta waa inay ka guuraan inta soo hartay ay ku adkaysatana waxay u dhiman doonaan cudurro kala duwan dhulku wuxuu noqon doonaa dhul nabaad guur ah qamadi dambe iyo beero dambe iyo waxaas waa liska ilooba eriyadaas dhan gaajaa ka dilaacays waxaa kaloo la leeyahay waxay hawadaas ku fidi doontaa waddanka ruushka oo dhan iyo ukrain oo dhan labadaba hawadoodu waxay noqon doontaa hawo sumaysan waa tahay waxay leeyihiin khubaradu hawadaas sumaysan dadka maxay u dhimaysaa dadka waxay u dhiman karaan cuduro halis ah oo ugu horreeyo kansarka ku dhaca sambabada oo laga qaado neefsashada waxaa sidoo kale ku dhici doona cuduro ka soo baxa maqaarka oo dhibaato ay ku noqon doonto suntaas nukliyeerka ah waaye marka ma labadooda keliya ayay ku koobnaan doontaa suntaas haddii warshadda la duqeeyo oo sunta dibadda usoo baxdo maya waxay ku fidi doontaa dowladaha deriska la ah meesha zaborojia la yidhaahdo ee warshadda ku taallo marka laga soo tago ruushka iyo ukrain waxaa ka mid a romania waxaa ka mid a poland waxaa ka mid a waddamo badan oo xuduudaha ku yaalla ayay baasha kusoo fidi doontaa waxaa ka mid a waddanka yar ee la yidhaha moldovia hawada yurub qaybo badan oo ka mid a waxaa laga dareemi doonaa wasaqow marka meelahaas dadku suntaas ayay u dhiman doonaan waxaa sii jiri doonaa leeyahay qayb saddexaad oo si wareegsan jarmalka iyo faransiiska iyo ayaa soo geli doona hawadooda iyaguna saameyn ayay ku yeelan doontaa cudurrona waa laga qaadi doonaa hawada haddaba adduunyada oo dhan waxay ka digaysaa hadda waryaana laku taataabanin warshaddaas warshaddu waxay ku taalaa goob istaraatiiji ah haddaa idin tuso khariidada waxa ay labada dhinacba ku dagaalamayaan in ay gacan ku haynta warshaddaasi nukliyeerka ee korontada laga dhaliyo ay mid walba ay qabsadaan ruushka ayaa hadda haysta oo gacanta ku haya warshadda iyo nawaaxigeeda zaborojia waxaana ay doonaysaa ukrain inay iyaduna qabsato hadda warshadda inta badan hareeraheeda iyo nidaamkeeda iyo qaabkeeda waxaa ku sugan ciidamada ruushka inkastoo kuwa ukrainiyiintuna ay aada ugu soo dhow yihiin iyaguna ay rabaan inay qabsadaan waaya muhiimadda kale ee ay warshadda u leedahay labada dhinac maxayd warshaddu waxaa koronto ay siisaa oo maalinkii ay soo saartaa malaayiin koronto ah waxaana ay u qaybisaa gobollo fara badan waxaa ka mid a gobollada ruushka uu hadda ka haysto waddankaasi ukrain oo haddii ukrainiyiintu ay qabsadaan warshadda oo si buuxda ay u maamulaan waxay noqon doontaa aagaas oo dhan in koronto la-aan ay soo food saarto oo ciidamada ruushka khatar kale ay ku timaado haddaba mar walba adduunyadu waxay ku celisaa warbadbaadiya warshaddaas dadkiina dhibaataha u keeninina haddana waa iska dhagatirayaan midba midka kale ayuu leeyahay isaga ayaa madfaca soo riday cabsidana way sii kordhaysaa haddaba wixii ka soo kordha warshaddan khatarta ah ee zaborojia ku taalla oo hadda aada looga baqayo in ay sumayso yurub oo dhan ayaan barnaamijyadeenna haddii alla idna wixii soo kordha idinkugu soo gudbin doonaa dabadayaal waa anigoo nadaaraha oo barnaamijkan idinkaga soo gudbinaya magaalada istanbul inta aan mar kale ku kulmayno barnaamijyo ka lamid a iyo wixii soo kordhaba haddii alla idmo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.